xilli uu sii dhammaanayo howlgalka admis wakhtigiisa bisha deseembar ee sanadkan ayaa ururka midooda afrika waxuu ku dhawaaqay magaca howlgal cusub oo ciidamada midooda afrika uga bilaaban doono sanadka soo socda gudaha dalka soomaaliya howlgalkan ayaa loogu magacdaray howlgalka midooda afrika ee kumeel gaarka ah ee xasilinta dalka soomaaliya waxaana uu bilaabanayaa waqtigiisa bisha janwary ee sanadka soo socda iyadoo ay bedeli doonaan admis oo askariga ugu dambeeya uu bixi doono bisha deseembar ee sanadkan admis ayaa beddeshay amisom sanadkii labadii kun io labai labaatankii iyadoo waqhtiga loo qabtayna uu yahay markaasi waqti aada u yar oo bisha deseembar uu ku egyahay waxaana socda hadda dhimista ciidamada oo si tartiib tartiiba dalka uga baxaya howlgalka cusub ee midooda afrika ayaa waxa uu noqonayaa midkii markaasi loogu talogalay inuu xasiliyo goobaha iyo deegaanada ay markaasi dowladdu ay dhowaan la wareegtay howlgalka taageerada iyo xasilinta midooda afrika ee soomaaliya waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalk ee soomaaliya ay warqad u dirtay midooda afrika oo ay kaga codsatay in markaasi la sameeyo howlgal cusub kadib markii admis ay dalka ay ka baxdo waxaana codsigaasi loo gudbiyey golaha maanka ee qaramada midoobey oo la filayo inuu go-aanka madambeysa uu ka gaaro sida kucad qorshaha cusub ee howlgalka fikradda istaraatiijiyadda ee howlgalada la qabtay waxa ay noqdeen kuwo markaasi miradhala dowladaha masar iyo jabuuti ayaa loo soo bandhigay inay askar ay ku biiriyaan howlgalkan cusub hadda waxaa socda wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada admis waxaa la filayaa shan kun oo askari oo dheeraad ah inay dalka ay ka baxdo bisha oktoobar ee sanadkan labadii weji oe hore ayaa ka baxay soomaaliya shan kun oo askari waxaana dowladaha markaasi ay u dhasheen askartaa si ay kala yihiin kenya itoobiya uganda burundi iyo jabuuti arbacadii waxa ay admis shaacisay inay ku wareejisay saldhigga degmada maxaas ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo markaasi hadda isku diyaarinaya mas-uuliyadda amniga inay kala wareegaan ciidamada midooda afrika midooda afrika ayaa howlgalka soomaaliya wuxuu bilaabay labadii kun iyo toddobadii xilligaasi oo al-shabaab ay ka talinaysay magaalada muqdisho waxayna ciidamada midooda afrika ka gacansiiyeen dowladda inay la wareegto deegaano aada u badan oo xawaarihiisu yahay abaatan migabisbercon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah